talaalkan oo ah mid lagaga hortagayo cudurrada ku dhaca sambabada ariga oo si bilaash ah looga daaweyn doono in ka badan 1,700,000 oo neef oo ariga gaar ahaan ariicaadka isla markaana socon doona muddo 2 bilood ah kaas oo ka dhici doona guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo waxa maanta daafuray talaalkan lagaga hortagayo xanuunada ku dhaca sambabada ariga wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle xildhibaan maxamed ibraahin cali sambuur waxaana uu sheegay wasiirku in talaalkan uu socon doono muddo 2 bilood ah una ka dhici doono guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle si looga caawiyo xoolaleyda daaweynta xoolaha talaalka ayaa waxaa fulin doona sida uu sheegay wasiirku dhaqaatiirta xanaanada xoolaha ee selba waxaana kor joogtayn doona qaabka ay u soconayaan arrimaha talaalka xoolaha wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka duuleysa fayadhowrka caafimaadka xoolaha waa kan wasiirka oo daafuray talaalkan lagaga hortagayo xanuunada ku dhaca sambabada xoolaha oo faahfaahin ka bixiyey cidda fulinaysa talaalkan iyo weliba inta bilood oo socon doona talaalkaasi maanta oo ay taariikhdu tahay 25 bisha 1, 2020 waxaan si rasmi ah u daafuraynaa talaalka cudurka sambabka ariga ee ku dhaca ariicadka maanta waxaa si guud dowlad goboleedka Hirshabeelle loogu daafurayaa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada dowlad goboleedka Hirshabeelle cudurka talaalka sambabka 1,700,000 neef oo ariicad ah taas oo si bilaash loo qabanayo dadkana wax lacag ah habayraati aan laga qaadaynin taasoo ah talaalka cudurka sambabka sambabkaasoo laaya ariga si dadka loogu gargaaro howlshaasna waxaa fulinaya association-ka Salaalba waxaana monitor-gareynaya wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa howshaas oo si wadajir ah loo qabanayo waxaana kulay dakhliga ka saaciday deeqbixiyaasha oo ay howsha jodubiridi hay-adda FAO howshaas waxay ka socotaa dhammaan maanta waxay ka wada furmaysaa dhammaan degmooyinka tuulooyinka ceelasha meel walba oo Hirshabeelle ka tirsan iyada oo si siman loogu qabanayo talaalka ariga arigaas oo ah ari cadka aan ahayn idaha ku jirin waxaana laga talaalayaa cudurka sambabka howshaas oo ay fulinayaan Salaalba ayna monitor gareynayaan wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabeelle Hirshabeelle waxay u taagan tahay garab istaagga xoolaleyda Soomaaliyeed ka tirsan deegaanka Hirshabeelle annaga oo hiili hoob lagora taagan mar walba waxaan u taagannahay inaan wax ka qabanno cudurka xoolaha ku dhaca sida looda geela ariga hadda waxa waaye waxaa la talaalayaa cudurkii oo sambabka baalka ariga insha allahuna waxaan rajaynaynaa inuu talaalkaas si guud u soo gaboogaboobo muddo 2 bilood ayuuna soconayaa oo joogta ah iyadoo si wadajir u socon doono insha allah waxaanu maanta daah furnay si daah furnaan baahsan oo state-ka oo dhan ah talaalka cudurka sambabka wabillahi tawfiiq Xuseen Afrax Xagar oo ka mid ah dhaqaatiirta xanaanada xoolaha ee Selba ee talaalaysa xoolahan ayaa faahfaahin ka bixiyay cudurrada ariga ku dhaca ay talaalayaan. Intay waxaan halkan soo nimid wasiirku nagala soo qayb gal xanaanada xoolaha Hirshabeelle talaal xoolaad oo gaar ahaan talaalka ariga iracadka oo aan ka talaalaynay cudurrada mataa cudurka ka mid ah cudurrada xoolaha aad u laaya gaar ahaan ariga si fiican u laaya magaciisana la yidhaa CBBB amase agmarka ariga sambabna waa la yidhaa labadaas magac uu leeyahay Soomaali ah sambabka ariga iyo agmarka ariga marka maanta ayuu nooga bilowday degmadan beledweyne qaar ka mid ah dadkii xoolaleyda ahaa ee loo talaalay ariga ayaa soo dhaweeyay talaalka waxaana ay sheegeen inay baahi weyn u qabeen inay helaan talaal noocan oo kale ah lagu sameeyo xoolahooda magacayga waxa la yiraahdaa Faarax Tari Waasuge waxaan deganahay magaalada Beledweyne xaafadda Kooshin laanta Waabiri ashaas xoolaha loo ka daweeyay hay-adda Islaambo haddan korna waa loo daaweysay hay-addaasu haddan korna waa loo daaweysay haddana waa loo talaashay hay-addaas aad iyo aad aan uga mahadnaqaynaa si fiican ay loo gacan qabatay xoolaha hadda aad ay u dhimanayaan baa waxaanu sanyihiin waa jiran yihiin
talaalka aad aan ugu baahnaynba oo waxa waaye waxa dhintay wax badan xoolaha dhintay u haya xoolaha waa nool daweynaya insha Allah qarin Ilaahay qaraasiyo waa meel dheer baa umar jirnaa hadda waa nool soo dhaweeyay maasha Allah qeyr baa la rajaynayaa naa waa soo dhaweynayna in badan in badan qaalid maxamed ismaaciil kaase telefishinka somali news bladweyn